guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista oo hoggaaminaysa koox dhaqaatiir carab ah ayaa deegaankaaga bar ku dhawaad 400 qof u fuliyay adeegyo caafimaad oo lagu daaweynayo dadka degan deegaankaasi. Halkaasina waxaa laga jeediyay hadallo kala duwan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi. Aan ku celcelinayna waxa weeyaan guddigu abaaruhu kulli ma mooga, laakiin guddiga gobolka Gabeley waxaa dadka ku soo qaxay dad aad u fara badan wey 30,000 oo qof ayay gaarayaan sidana loo sheegay tir ahaan. Waxaa la siiyeen wax ku filan maaha, laakiin waxaan u leenahay haddana bal waxuunu soo dadkan la soo gaaray khayr Ilaahay da siiyay. Dadka halkan ku soo hayaamay, dadkan dul joogaan, maca kuwa kale ku soo noqday iminka waqooyiga ka yimid, marka waxaan idinka codsanaynaa guddiga abaaraha ama gobol ahaan ama qaran ahaanba waxaan u leenahay dadkan aynu maanta daweynayno ee halka jooga waa dad runtii deegaanka, laakiin dadka kale weli looma tegin. iyo guddoomiyaha degmada Agabar dhaqaatiirta iyo mutadawiciinta aad ugu mahadnaqaynaa hay'adda wanaag farista iyo xumaan reebista iyo dhaqaatiirta tabaruca waqtigoogii volunteer ahaan loogu shaqeeyay, loogu soo gurmaday inay deegaanka iyo degmada Agabarba deegaanka Agabar iyo deegaankiisaba ay ka fuliyaan barnaamij caafimaad oo tabarucaad ah, dadkaasoo waqtigoogii ku soo lumiyey oo ku soo leeyay inay tabarucaadka ka fuliyaan si voluntariya degmada Agabar oo tabarucaad ah, iyagoo dadka xanuunsanayay dawooyinkoogii iyo wixii xanuunkoogu noqdana siinayay, wixii kalena ay ballan u qabanayeen wixii u baahnaa ama exam ama wixii hawle kale u baahnaa. Anuu mahadnaqanaa deegaanka iyo maamulka iyo guddoomiyaha degmada oo noo soo dhaweeyey si aad iyo aad oo wanaagsan oo naga hor yimid oo markaasi soo dhaweeyey dhaqaatiirta iyo culimada la socotay inay marar kale nagu soo noqdaan si ay nooga caawiyaan xanuunada ay ku takhasuseen. Waxaan u mahadnaqnaa ururka dhakhtarka carabta Itixaad oo Adbaur Carab meelo kalena way ka fuliyeen oo gobolka Gabeele ka tirsan sida Arabsiyo oo Jaalo oo sidaas aan maqlayna iyo Jaleelo oo iyaguna dee gobolkii Marooda Jeexa ayna dhaqaatiirta noo timid ee dadka xanuunada guud iyo kuwa saba wax kala qabtay dadkii xanuunsanayay. Nishaad Farxaan Cali, Star TV, Hargeysa.